جودي laga soo magacaabay oo doorashooyinka galmudug oo ahaayeen laba xubnood labadaas xubnood oo ahaa ayaan cabdullaahi ayaan cabdiraxmaan maxamuud iyo mahad cabdullaahi maxamuud labada qofood oo meesha lagu magacaabay labaduba waa taageerayaal kulan degdeg ah oo muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta beesha murugsade ayaa si kul waxa ay kaga soo horjeesteen isbeddelka lagu sameeyay xubnaha gudiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadyada oo uu madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qorqor uu soo gudbiyey beesha murugsade ayaa cabasho ka keentay laba xubnood oo ka kala tirsan gudiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadyada kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ay gacan yare iyo istaafba u ahaayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka isla markaana aysan buuxin karin habraaca ka mid noqoshada xubnaha gudiyadaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayay ugu baaqeen in uusan aqbalin xubnaha gudiyadaasi ee lagu beddelay xubno ay hore cabasho uga keeneen siyaasiyiinta mucaaradka waxaana sidoo kale madaxweynaha galmudug ay ugu baaqeen in dib u eegis uu ku sameeyo labadaasi xubnood ee uu magacaabay waxaanu cabasho ka nahay qoraal maanta ka soo baxay maamul goboleedka galmudug oo lagu soo magacaabay laba qofood oo beesha murugsade ka mid ah labadaas qofood runtii waxaan ogsoonahay inay yihiin laba qofood oo staff ah waxaan rabnaa xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu gadaal ugu naqdo wax ay yihiin haddii loo baahdo nala wadaadeen rabna waan la wadaagaynaa caddaymaha aan hayno waxaan rabnaa inaan madaxweynaha galmudug iyo maamulka galmudug intaba u sheegno inaysan marin waddadii galmudug hore ku burburtay waddooyinka xaaraanta waa lagu nuqsaamaa maahina laguma hormaro cadaaladdarra ayaa ka muuqata nimankii shiir gole godadka ka qodanayay oo ummadda barakicinayay oo hubka magaalada ku riday oo shucuubtii barakacshay haddii la yidhaahdo istaafkoodii maanta doorasho ha qabtaan doorashadaasu doorasho maaha dowladda federaalka waan u sheegaynaa beesha caalamkana aragtideyna waa la wadaageynaa african missionkan la wadaageynaa united nationkan la wadaageynaa maraykankan la wadaageynaa cid kasta waa la wadaageynaa waxaan nuucaana doorasho ma ahan waxaan nuucaana waa fal argagixiso laguma tilmaami kara doorasho inna la yidhaahdo maanta kuwii hubka magaalada ku garaacay oo dadka barakicinaya oo jidadka goynaya haddii la yidhahdo kuwaasaa waxay qabanayaan doorasho waxaasu doorasho ma aha halka isugu yimid waxgaradka beesha murugsade oo shir jaraa'iday maanta iskugu yimideen go-aan ku gaaray in ay tahay arrinta dhuusamreeb laga soo magacaabay oo guddiga doorashada oo murugsade in uunan ahayn mid saxa oo u qaldan yahay waxaana beeshu ka cabanaysaa arrintaas in aanay sax ahayn ra-iisul wasaaraha dalka waxaan u sheegaynaa iyo cidda kaloo ku shaqale arrintaasu inay qaldan tahay loona baahan yahay in laga hortago tan kale waxaan leeyahay qoorqoor madaxweyne keliyuhu kuma dooran nimanka xaw ahaa hadda aada xaw ahaay dadka usoo magacowda kuma dooran annaga dhammaa ku dooranay annagii ku dooranay inaad maanta cadaalad noosim weydo intaa ninku doorata cadaalad noosimu weydo aakhiradaadana waa ku dheela adduunkaagana waa ku dheelaysaa cadaaladda noosin ogow nimaad ka qaaday waxaad soo magacowday nimaa waxaa looga qaaday kursiga oo ku fadhiyo maarata doorashada oo ku fadhiya waxaa looga qaaday hebelow taageero u yahay adiguna hadda waxaad soo magacowday kii lahay qayre waa ninka koowaad ha la doorto derbiyaha la taagnahay oo aan caddayntiisa hayno haddeer ayaad xoogaa soo magacowday waxaad soo magacowday gabadhii maalintii mudaharaadka la samaynayay qayre dhinaca gacanta ka hayd la ordaysay bidixda ka hagtay oo ku faysay haddana kacaysay ayaad soo magacowday guddi laga soo magacaabay oo doorashooyinka galmudug oo ahaayeen laba xubnood labadaas xubnood oo ahaa ayaan cabdiraxmaan maxamuud iyo mahad cabdullaahi maxamuud
labada qofood oo meesha loo magacaabay labaduba waa taageerayaal aad ula shaqeeyo gacanta midig u ah ra-iisul wasaarihii hore xasan cali khayre xildhibaan senator muxuu ahaa cabdi dhuxulow dhegdheer mustaf dhuxulow ilaahay hadduu kuu roon yahay xuseen iidow xasan macalin maryan cariif muxuu ahaa cabdiweli maxamed qanyare iyo naciimo sidaas darteed annagu waxaan nahay beesha murusade waxayna doonayaan in cadaalad loo sameeyo kursigaas kuraasta markii hore waxaa ku jiray laba nin oo mid khilaafaadka ku jiray wuxuu ahaa ninkaas nin la yidhaahdo garaad wuxuu ku jiray guddiga khilaafaadka dhinaca kale oo federaalkana waxaa laga soo magacaabay cabdiweli nuur faarax waxaa nagu maqaalaa in 34 qofood oo la soo gudbiyey magacyadooda si khalada cabdiweli nuur faarax loogu soo daray isagoo cabasho ay ka soo gudbiyeen nimanka aan magacyadooda ku xusay muxuu ahaa shirka jiraa'id ayagoo leh cadaalad kama helayno cabdiweli nuur faarax hadduu guddigaasay ku jiro sidaa darteed cabdiweli dadkii lasoo magacaabay mu ahayn shaqaalo raydana ma ahayn sarkaal militarina ma ahayn sarkaal militarina ma ahayn ama niisa wuxuu ahaa ninkii guddoomiyihii degmada dainila laba sano iyo bar ka hor shaqadana waa uu ka tegay meel uu bayroolkiisa uu ka qaadanayana ma jirin civil servantina ma ahayn laakiin waxay dareemayeen naceeb iyo cadaalad darray ka tabanayeen marka haddii isaga cadaalad darre ka tabanayeen cadaalada waxay ahayd inay sida xaqa loo sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan ka fulaynay inuu keeno dad muxuu ahaa inuu noqdo xafiis qoorta labada beelo muxuu ahaa beesha u dhexeyso daba waxaa dhacday in lasoo magacaabay laba qof oo gacanta midig ah nimanka aan soo sheegnay annagu waxaan ku gudbaynaa afkaar banaanbaxaana abaabulaynaa annaga iyo dulmanayaalka kale ee soomaaliyeed ee tan oo kale lagu sameeyey waa banaanbaxaynaa biidnillaahi kariim haddaan jawaab cad laga bixin oo dowladda federaalku khaasatan ra-iisul wasaaruhu ounan hubin ku samaynin guddiga aan ka cabanayno oo uu sameeyey madaxweyne qoorqoor uu sameeyey uu soo gudbiyey haddii ra-iisul wasaaruhu uusan arrintaas sixin waxaan qaadi doonaa tilaabo aan ku waafajinayno sida sharcigu noo qaba inaan banaanbaxyo ogno oon ku banaanbaxno go-aan ka qaadano oo nabadeed banaanbax nabadeed ah ma doonayno banaanbixi waxa ay ku sheegayeen oo qaa'imnimada ah ee tignikaga hubkay gaadiidka laysku dhex wada banaanbax nabadeed waaye lahay annagu banaanbax nabadeed ayaan qabanaynaa haddaan jawaab cad aan weyno oo arrintaas laga hortegi waayo oo cadaaladda la waafaji waayo oo ra-iisul wasaaruhu waafaji waayo oo madaxweyne qoorqoor oo waafaji waayo ee xubnaha kale ee dowladda ay waafaji waayeen arrintaas ka hortegi waayaan waxaan beddelkeeda qaadan doonaa inaan shucuurteenna iyo mataqaanahay aan ku muujino afkaarteenna aan ku muujino si nabada aan ku muujino. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.